مخيامو ايا كوچرته هشيسكي تاريخيغا اهاي اي ودقالين مدحوينها جموريه دا سومالي لان موسي بيحي عبدي ايو رئيس الوسارحة ودن كيتوب يابي احمد لباها دل او اسخلافا اياه ايا اللبادة دين عكلا شيغين كواسي ووقتيغان حادر كاسي وين استغهوري منايا سومالي لان ايا شيكتاي ان دولة دا يتوب بيا ايا قونسيغا كودا واقع دون توكهور انتا آني سودقين سلدقا اي كاكراسي هسي يشي دولة دا ايتوبيا ايا هبي نمدي حالي حاشيك تاينا كفير صندونتو مركا اي سلديقا ديكتو هشيس كان الله دمي ارهن تاقونسيقا هذا الكاني مركي او صوبحاي ايا سيوين وحا افافيي مسؤوليين تا ايو دبلوماسيين تا صوماليا كواسي او دونا ايا هشيس كاسيون وفشلمو هدا باهلكي ايا يوحكا خلدان يهين لبادا دينعسي كي ايا رونشيقا ايا warbixinteen nanna ayay dabowlka kaga rogeynaa istiidooyinka dul hoganaaya isafgaradkan iyo xaqiiqooyin laga ogaaday Ridwaan Hussein oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee raisul wasaaraha dawladda Ethiopia ayaa habeenimadii xalay ahaa sheegay hadal aan fariir geliyay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kalena si weyn uga farxiyay cadawga Soomaaliland ee hortaagnaa heshiiska aqoonsiga dhexmaray dawladda Ethiopia iyo Soomaaliland مستر هدوان او هادل كيس اللسو ترشومي سيدا او كالي سوامالي لو بديلي ايا واحد دادك اللوغو فاسلا ان دولة دا ايتوبيا مركا اي هشو سلقا ملتريه اي سوامالي لان اي كاكي رايسي سيدا او كالي نسو ديكتو كافير سانتون تو اريمها اقوانسيقا لبادن هشيسو اسكو حران متكودنا آنو فولي كارين ايادو او كان كالي او فولي ايا مدحوينها جموريا دا سوامالي لان مو سبيحي عبدي شاقاي ان لباد هشيس هال ميل لغولا كالوريق دونو تاسي او دولة دا ايتوبيا اي فولين دونتو اماسي كودا واقع دونتو اقون سيغا سيدا او كالينا سيدا كوهيلي دونتو سالدقا لغا كري دولة دا ايتوبيا ايا سيدا او كاليها بي نمدي حاليها وحيداها كاقاتي ان لغ حيا لسيي تاسي او كو تالاها قبول كا اوضل ترجمادة ردوان حسين لغو سمييي ايا احايد مد آن لغا فيرسان سيدا يلا ورديو هوسي وحاقيتيين ورباهين تحقوغال يدب الماسيين كأقلو مسؤولين تسرسري دولة دا ايتوبيا تاسي او وقتغان حادر كأي ودو ديبو سيحدي هادا لدا سي خالدان سيدا وين ورباهين تلوغو فافييي ايادا او لغو سمييي ترجماد خالدان دولة دا ايتوبيا ايانا او عرقتاه ان اي عرقلات كو كيني دونتو وهشيس كان تاريخيقا اي سيدا وين لبادا دين عبو قفر حسن يهين حدير لصمييو قدبو خلدان او سي وين براها برشاد اللوغيليو ما داما او صوماليدو اي وقت كان حادر كاسي حوغان واستعماشو ورلياشا تكنولوجيادو اي سورتا قليسي فهم بادان انا يددكو كحيسان او وحيابا خلدان لغو مچارا حبابن كرو واركان ايا واحا سيوه انو قايب قاتاي دبلوماسيين ودنكا صوماليا انو فافو او هير كان سيو قارو ايادا او خلد فهم بلاران وقتيكا حادركا شعبكا صومالي لان لقليي كاسي او اه ان باب خياما اهي او كتشيرو هشيسكا اي ودقالين رئيس الوساري ابي احمد يو مدحوينها جموريا دا صومالي لان موسى بيحي عبدي كاسي او كافير سي ايو سيدا او كالي اسكا الالين اما كافيجنام بدن او باهن ما داما او ايتوبيا اي دونيسو heshiis boqol sanadood ah iyo sida oo kale dhul ay degto iyada oo aan waxba ku bedelanin dhinaca kale hadii la iska taago mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliland hoggaaminaya ayaa ah kuwa aanay ka aqli badnayn mas'uuliyiinta dawladda Ethiopia hoggaaminaya waxana heshiiska kan si weyn ay uga fiirsadeen sida oo kalena dhinacyo badan uga eegeen inay faa'iido ugu jirto Soomaaliland iyo in kale waxa iska faaqireen oo iska lafagureen diblomaasiyiinta Soomaaliland heshiiska kani waxa uu keeni karo mustaqbalka sida oo kalena waxay ka eegeen dhinacyo badan sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin sarsare oo aanu kala xidhiidhnay wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland markii warkaasi soo baxay warbaahinta xogogaal ayaa u qalab qaadatay baaris iyo dabagal dheer oo labada dhinacba waxana ay soo xaqiijisay in Ridwaan Hussein oo ah diblomaasi ka tirsan dawladda Ethiopia lagu sameeyay turjumaad khaldan hadalkiisa kaasi oo aanay ku jirin aqoonsiga waanu ka fiirsan doonaa iyo marka aanu soo degno ayaanu ku dhawaaqin doonaa midna inkasta oo aan la garanayn cidda ka dambeysay talaabada tan hase yeeshee dhinaca Ethiopia dhexdeeda ay ka dhacday ayaa dawladdu waxa ay ku hawlan tahay waqtigan xaadirka sidii ay erayada turjumaadda khaldan lagu sameeyay dib ugu sixilahayd iyada oo cadaynaysa warkeeda iyo sida oo kale heshiiskaasi waxa uu dhigayo ee labada dhinac ku waajibinayo waanay ka war haysaa dawladda Ethiopia in aanay soo degi karin saldhig aanay waxba ku bedelan inkasta oo ay midaysan yihiin shacabka Soomaaliland mucaarad iyo muxaafid ba meel la uga soo wada jeedaan horumarka iyo aqoonsi u helitaanka waddankooda
ayaa waxa jira warar lagu majaro habaabinayo xaqiiqooyinka ku dhex jira isheshiiska is-afkaraad ee ay gaareen labada dhinac kuwaasi oo lagu la dirirayo fulista heshiiska kan sidoo oo kale lagu doonayo inuu fashil ku soo dhamaado diblomaasiyiin sarsare oo aanu kala xiriirnay dhinaca Soomaaliland ayaa noo xaqiijiyay in aanay jirin saldhig military oo ay Itoobiya soo degaysaa ilaa iyo ay ku dhawaaqdo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland tanina waa war weyn oo la isku halayn karo ayna u damaanad qaadeen shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland